بلا صور مت كم دنا بروفيل كيس وكي جار سكرينشوت بنك قال فيري حيري ها واني لعق وحصود دا لح بقول دولار وجدت كله وصل مرسية مقدسه إلى بنتلان وفين بس أنا هاد بقفوا عين هاد بقفوا عن هاد بقف تزوات الناس ودري قف على وات الناس ودري قف على صد الناس ودري حتى روح عن كر وحتى كر لكن ما دق عن كرابة تري وح عن كوس كوس وقنا بتري قسالة هرجيسة على بتاعه تعالى حدا مقدنا بقول يكون تدور قال قال كوس صاروا صدر أي مهدس يا أي مهدس أفرت ندور بس هالك يقول جدي مركو يري صد دولار بان نقد يوم فانتاستو ولحنا كي كلا في تطبعاتك كرواهنا ورصد كم مية ويد بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أخياري وايد سلامي برنامج عجيبة ودقنين وعن مدى صومالي دود رأي أيان هل كنت كل أول داقة يا وحنكا عصنا يا فضلا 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 موقعك ندوك شو قاره إنا شير قريسان وأصحابتنا اللي وياكتان ما داو الدقنين ومدى الصوماليين ميركستو الجوغان إن أن أدقايو توغو كسو برات كسو بدات براها بلشدا أن أدقايو إنيسا خيامين هوربي داد ودقوين آنا قانو لغاية أبو أدقار براع مغاهك داوان آي إني داد أي دقوين توغو داتنو آد أكتاي مكن مغاهكن سي شير كريا داو الشدا يشيرت وانس لكاتا سو كالي حديتا ميركا دي كواد سو بوغتي بوغا قرن ميديا فلو يليك نغسو شرف ليك تعادو سو بديا يوتيوب كقرن ميديا سبسكريبت ليك تسو بديا إن واحد رأينا نسدود قالوا إن أخياري إن أنا وشريك هذا سو كوفاليا إن هبين هراء بواحد سو وعي حل مرخب كيا أنا ودي سبك كوجرا إن لمر دبده لمر كي أنتوا سو وعي نقول إيسو درماست سأوجدان السلام عليكم قرن ميديا بإيسو خرا أنت أنا وجواب مسمار مسمار كي لمر كي أردايا وإيسو وعي كقفت هلا السلام عليكم بيري إن وعليكم السلام وعي ولا قرن ميديا سو ما ها waxaan ku yiri wuxuu yiri niyo waxaan rarnaa waxaan daawanay dad duruufaysan oo xaalado kala duwan haysa in aan soo duubtay oo soo gelisay bogga qardhan media markaa waxaan rarnaa walaalow waxaan hay biir horta ma garanaysaa wuxuu yiri saasan fiidiyo sawirkii marka sawir baa u saaran saaninu anuu kuma garanayo soo intu isla markii jaray wuxuu yiri waa xilimaan ka tirsan Minnesota Soomaalidina inta badan ilaahay Umar baa taqaanin check waa ugu jaray safki wuxuu ii soo diray muqaalada halkan ka daawanaysan dabcan ninkaas odayga ah in Jamal Usmaan dhawaan rajaynaya sida uu sheegay ama uu ku qaraamanay wax liban Minnesota ka tirsan baan rajaynaya ama filaya muqaalkan uu soo diray iyo qoraalkaas waa Jamal Usmaan isla sikii markuu muqaalka uu soo dhacay buu soo wacay niyo may garatay Jamal Usmaan baa dhahaa xiliman Minnesota ka tirsan baan ahay niyo marka anagu niman dhalinyaro ah oo aqoon yahana oo dibadda joogna baan waxa isku soo darnay bustayaal 150 busti oo qaali ah oo dadka dhaxanta ay ka wadaan konton gaari oo gawaarida curyaanada ah ayaan soo gannay lacag $2,000 oo cadaan ah waxaan soo dhignay bangiga Saraan Bank iyo dawooyin aad far badan baan soo ururinay naftaas Hargeysay shalay ka soo degtay gaari raaxa kuri baan soo kireen sheekadan in ku akhnaayo walaa inaan kelmadna ku darin kelmadna ka reebay suu ninkaas ila hadlay baan sheekada u sawiray gaar raaxa gurbaan soo saarnay Hargeys uu ka soo baxay dan garayuu hada gaari ku xumaad marka waxaan arnaa fantastic alaabta aadan kugu soo agaajinay adiguna niyo waata xirnayd markaanu soo deyntaad aan maqalnay maana barnaamijkan Hargeys laga soo dejiyay marka waa kaas niman dhalinyaro aba wada wiil iyo gabar hadaan lambarkooda ku soo diraya la xiriir hawsha la fuday alaabta la soo wareeg qardhakeen qaybi oo waxaanu ku kaarnaa dad u qalmay inaan alaabtaas soo hadii curyaanada aan lahayd hadii bustayaasha aan lahayd hadii dawooyinka hadii lacagta aan lahayd nin aanu ku tumayno baa tahay kalsooni nooca waxaan santay baan ku jiraa alaabtaas ay tahay baan dadka u gaarsiin doonaa miidiyahana ka daawan doontaa adduunka maanta qof kasta adduunka miidiyahaas la socdaayo dee halkaas ka akraya barnaamijka ka daawanaya haye lambarkan kuu soo diray wuxuu ii soo diray lambarkan aan u jeedaan oo dibadda ah waa doktor Cabdikariin Hebel Hebel baaye iyo lambarkan wqooyiga isla lambarkii waxaan xareystay lambarkii dibadda aan xareystay magacaasan ku soo qortay maadaa wasaq markay qofka islaasi in magaca ku qorto ay muhiim tahay walaal baan ku qortay asa u daawanaysan waa waa wuxuu yini waa fantastic hadda doktor xilibaanku noo ka sheegayay dan goraya gaari naga jabay $200 man gaari ku soo kireysanay gaarigi
wuu kala jiirayay hadda wuu jabanyay dan korayo yaala gaari karaan soo kireysanaynaay lacag $200 rabaa lacag sahlan ma wadano lacag dollar ma wadano anaga bangiga lacag uu noogu jiraa sida salaam bangi iyo amal iyo iyo bay noogu jiraan lacag marka waxa rarnaa in saaxib laa $200 soo dilid oo gaariga kirada ah gaariga aan soo raacayno hadda soo kireysanaynaa qardhaynu ka seenina baris wax waan inay yaqaano oo waan na yeelay baris wax lacag naga yeel wani ma saasaha xaalad weeyuu barisad $200 aniga markaa ma hayo wali sheekada run baan u haystaa niman odayaala muxtarimiina baan u haystaa anoo isla markii sikinkii waxa isoo wacay xilibaankii isku sheegi markaa sawir baa u saarnaa ninka odayga ama muuqaalkiisa aad daawatay sawirkiisa u saarnaa alaabta ma la wareegteen lacagta ma diday waa kan iyo kiraal raba waxaan runiyo hoo waa xilli dambe waa laba waa lixdii markhanimo iyo bar meel ma furna maxaan sameeyaa adigu waxbaan warwareegay waa meel wax ka socdaan horta lacagtii ma raadin oo xoog iska ma saarno dad ma wacwicin laakiin markasta wax ku maqanahay waa ku maqanahay waa ku maqanahay waan leeyahay khad baan iskaga mashquulsanaa ma ba raadin lacagtii hadaan $200 haysto markii hore dhashay ka hor baan haysto waa diri lahaa warsaaxib yar muuqaalka ay sheergareey war waa digniin Soomaalidaas aan u digeyno dad horo la dhacay adeerkii baad ugu sameeyay sheekadatan $400 baa habeen la yiri waa ku soo dirnay lacagtan noo soo celi Facebook marka maanta ku soo qoray dad badan baa way soo wiceen way dhaqeen ku hayay warniyo Soomaali waa digniin muuqaalka sheergareey suu dad badan oo loo dhiq lahaa sheekadan uga badbaato dadka tuugada ayo khayaan loowinta ay meel ka dhalo muqaanka dad daawayaan aanu u kashifno dad badan bay dhiqayaan fantastic markay u soo dhiqayaan oo soo wiceen bay risaaqadu iska soo xireen ma oga miya inuu life ka qardhamiday u soo firsaray waa yahay aduun nimanka aad dhawayki soo wacayeen markay waxay dhaniyo $100 baan helnay $100 baan ka dhiman wali sun baan ugu haysta laba qof aan baa oo wallahi wa billahi wa tallahi waxaan isla laba dhaqof dhalinyaro baan wacay bal inaan lacagta ka qaado labadiiba midna waa dasra midna waa iga qaban way adigu aad bay isoo wacayaan kan markuu ka baxo xilimaan isku sheega waxa soo galaya kan karo doktorka ayo dan garayaan jooga sheeganaayo alaab baan wadnaa dhahaya wali dacad aan ugu haystaa goortu xilimaanku ka baxo kan kala isoo wacay bo lacagti ma heshay lacagti ma soo dhidid sin wuxuu ilaahay la bilaatay ma weeyday niyo waa ku xumay kii xilimaanka wuxuu yinaa lacagtaas shaqada hadda ka baxaya $200 ana hadda waxaan kugu soo degayaa taajka lambarkaaga isoo dir waa kan lambarkaygii waan ku yiri hadda igala hadlaysay igu soo dir adigu lixdii wicitaan say ugu bilaabeen laba saac ba habeen ma ila gaartay hadba waxaan dhawrinayo in ma iska saxataan dan gorayo lacagta birta waxaan bixinayna alaabteena soo rarayna mayaniyo in meesha ma fahmin waa meel yar oo hoteeladu waa ku yaryihiin urni aanu mayni imaadaayo gaariga ma soo damintaa ama telefoon gaariga igu dhiiba birta waxaan u direyna war mayaniyo ninku yeeli may alaabta hadii kale bar naga qaadanaya kan xilimaanka sheeganaayo Minnesota kasoo hadlaayana waxa uu kolay ninka waa lagu been abuurtay ninka ma aha kama suurtooda saar filayo asaga waxaan daawanaya muqaaladiisa iyo sawiradiisa lagu qaraabanaya haduu muqaalka daawada xilimaanka Jamal in ninka dhaho Jamal Usmaan in uu damcan soo hadlo muqaalka sheergareeyo agaarsi samarajinay aad baa alaabta ugu walaalay alaabtu waa alaab qaali waa bustiyaal qaali lacag badan baa kasoo bixinay kuraasta waa gawaarida quriyanada guriya gawaari qaali waa fantastic oo saaxib lacagta si degdeg ah u dirwa wariye aan ku daalina laba saac habeen markii gaadhay saa aragtaan wali laba saac buu i wacayaa baas wacayna marmar baan xadiiq jidhi aan ka mashquulahay aan ka qabaneen laba saac markii gaadhay waxaan ku niyaho shir baan galayaa haddii lacagna waayay maxaynu sameynaa okay buu yidhi iska dhaaf saaxiib macaan ana raasanay waxa kamid ah sheekooyinka ninka ugu yiri intaan is wax wacaynay nin uu gudoomiyaha degmada ma wacay mar xataa waxa jidhay ay dhahayeen in $60 baan naga dhiman 40 waa hel waxa si ugu siiyaa badneyd oo ilaahay mahadis ilaahay mahadis 40 dollar baa sahalkayga igu jiday markuu yiri $30 baa naga dhiman fantastic oo 60 kale 70 kale waayne war 30 ka miya weydi adiga meeshan kugu jirin qof saaxiibka weydi qof ila joogo saaxiibka waxa kurniyo $40 baa igu jiray 30 baa u diray marka taleefanka la soo baxay dabay inaan diro aan dhin xaqiiqo ku diraa baa ninka wax yarniyo waa markii shakigu galay nimankan dad horey baa saa u dhiceen waa tuuga dhici ka dhee war 30 kaaga war hay iska dirin way ay anu aan lacagti dirin baan iska daayaba markii dhayso $30 baan iga dhayn war fantastic $30 noo soo dir
isaan hadba qof wacayna hadba qof wacan hadba qof atan soo diray qof alaatan soo diray qof fasudan soo diray lacagtii aad soo dandoor baa dhiban ana afarta doorba saalkay ku jira horta madan ilaahay ma hadis kale marka waxa ra gabagabadi horta muqaalka saaxib yaa sheer garay saan horeeyay ku sheegay buggeygana falo iyo leeg isoo dhaha commentigana soo dhiibta youtube kan subscribe isoo saara waxa ra inaan sheegada soo gabagabeyo horta qisada tan dadkan baraha bulshada ku qaraabta oo dhaha waxbaanu ku hayna maalin dhaweyd waxa dhacday maama waxan ka duubay barnaamij xanuunsan maamadi waliba inta jilicsan ba qofka laga soo galaya maamadi waxay tirinayo argawaa gaari curiyaan ba u baahanahay aan ku daneysto waxaan u baahanahay joodariyo markan facebook soo galiye ba maamadi soo wad waxa la yimaama waxaan ku soo iibinay gawaari curiyaan ashan joodari adii ehelkaaga ku seexataan een waxay tir waxaan kala waxay tir dharka ma dhaqan karo beetir waxaan ku soo gannabay dhibtir een qasaalad hargeysa alaabtaas u taala hadaan qadna qol iyo konta door gaariga lagu soo saaro soo dir maamadi ba soo wacday maamo alaaba lay sheegay hargeysa taala 150 baa iga dhiman sahalka hadda waxba igu soo dhacday ma diri aqaaniye gabadhi kula socotay ii soo diray iga dhiday ba kabar la socotay barnaamijka een ila diyaarinaysay oo maamadan iskanay war maamo waxan kor waan tuugo dadkay dhacaane gabadhi baan la hadlay waxan kor maamadi la hadlay gabadhi baatay war waa tuugaanay hadda kor ugu dayeen oo dheen alaabaan ku soo dhiibina waa dadka curiyaamada ay dadka danyarta ay dadka faqiirada ay dadkaasi dadkan ku qaraabtaan qisay yar baan ayadoo ku dayo ninka saaxiibkii maanta iga sheekeyay dad badan ba maanta soo wacay qisooyin kala duwan iga sheekeyay ninka loo dhigay saaxiibkii daacad baa wuxuu yiri anoo jooga een u fayn baan qof xanuunsan waxa ka dooyay barnaamij nin yiri ilma araga kala baan haystaa dadka igu balig facebook ma ku soo galay baa ninkii lala soo xiriiray buu warbixin ka soo diyaar aabihii baa hadlay halay soo caawiyo lambarkii hoos ku soo qoray islaam baa soo wacday tiri waxaan joogaa muqdisho waxay tiri waxaan iyo sadaqo ula baxaya gaari hoomiya ama bas waxaan ku sadaqaystay wiilkaaga wiilashaada ee kan wax barta baan ku sadaqaystay lambarkaas wac ninkaas ku soo dhiibay dabcan waa dad is ogo laba ah sida hadaan laba is soo wacday dabcan waa laba is og ninkii waday wacayero ninkii gaariga laga reebay hoomiga Soomaaha wuxuu yiri haa wa anigi lacag waxa soo didaa $600 oo jidka lagu soo marsiiyo Muqdisho ila Puntland u feyn hadero $600 miyana awooda hadero dadka marka dhibtan ku dhacday nimanka tuugta oo burcada oo Facebook wareegaysa waa 100 qof intina hadda daawanaysa inay ku dhacday dadka waxa Facebook ay wax soo gashay sheekada waxaan ku yiri mar dhaw qadhan miidiyada la socda dad badan oo comment ka bixiyay dad luuq ay la soo hadlay warwaana dhaceen warwaana gaadeen warwaana gaadeen wixii alaab baan ku soo gannay cashuurti baa loo haystaa waa $200 alaabtan waa alaab qaaliya qofkii waa rumaysanahay marka tuugadaas waxaan leeyahay war dadka waa dhacdeen tuugaatin nili ogaa hadda saddex lambar aniga isoo wacay intaan xirnaa oo mid isoo wacay saa aragtaan waa saddex lambar laba waa labada isku keydibaysay midna marka sawirada bay wixii ka dajiyeen profilkooda hadda laba oo aragtaan waa bila sawir mid kamidana profilkiisa waa ka gaar screenshot baan ka qaaday fiiri cid u saaran hadaad garanaysaan nin cadaana iyani kala dhan yar Soomaaliya muqaal ka sii sheer garay baraha bulshada tuugada ku jira ayaan ku jafeynay like iyo comment ga aad u soo badiyay muqaalkan views-kiis iyo share-tiis waa in isla kaata meelo badan ka tuura dadka baraha bulshada caanka ka ah waxaan ku codsanayaa inaan u diidan si u soo dhigan sida Shiine Qulay Cali sidoo kale Maxamed Saalax dhalinyarta aan tirinaayo Khalid Fowdaari dadka caanka baraha bulshada ka war muqaalkaas gaarsiiyo si u soo dhigan sida nimankaas looga taxadaro ee ciidamada ee san u dhicin tuugada waa in salaam isma dhaafno leegi saara base keykan qarno media iyo follow muqaalka si sheer garay youtube kaga qarno media subscribe saara isma dhaafno adduun kolba waa dharaar dhanbu hadba uu jiraa wixii shalay soo dhignaa wax dhaama lagu arkaa hotel daldalaal leh oo dhameystiran oo qurxoon ayaa laga dhisay qardhiyo hoygii dhaqankii hidaha waa hotel al-amin qardho hool aad ku dhex dhigan kartaan aroosyada iyo dhammaan xafladaha laga dhigbay dhaqsaba soo gaar adigu hotel al-amin qardho chief aanan lahayn daliil dag aad kala siin hurdada ayaa ku dhex yaala oo lagu dhigay saakadan al-amin hotel qardho dan kale waxa aad ka heli cunno dhadhan loo haboon dhameystiran oo udgoon haddana dheef loo macaan al-amin hotel wacnaan iyo soo dhoweyn ayaad ugu tagi dhaqsaba ee gaara dhammaan dadow hoteelkan dhameystirka